السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhegeystayaal idil ahaantiinba kulanti waxaan ugu wanaagsan halkani waa radio gado codka gobolka gado muujada rirkeedu yahay 89.0 magaartis kuna soo dhawaada war wixii dalkiyo daafaha caalamka inaga soo gaaray warkan waxa uu diyaarani waa Cabdullaahi Maxamed Xamuud qodobada warka aad ku maqli doontaan waxa kamid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyay Buurdhowo guddiga doorashooyinka Jubbaland oo jawaab kama dambeys ah siiyay ergeyga qaramada midoobay Mr James Swan ciidanka janab ee xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanka Camara ee Mudug wasiirka wasaaradda amniga oo shaqo joojin ku sameeyay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga maamulka koonfur galbeed oo xal u raadinaya masiibadii dhawaan ka dhacday Baydhabo intaasi waxay ahaayeen war wixii dalkiyo daafaha caalamka inaga soo gaaray haatan ku soo dhawaada iyagoo fidsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyay Buurdhowo warbixintaasi waxaa magaalada Buurdhowo inoogu soo diray wariyaheena Cabdullaahi Macruuf Diini iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dalka ay ka socdeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga guud ahaaneed ee dalka ayaa subaxnimadii saaka ahayd waxaa magaalada Buurdhowo laga sameeyay howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada tani Buurdhowo ee gobolka Gado howlgalkani uu horkacayay taliyaha amniga magaalada Buurdhowo Aadan Maxamed Axmed Aadan Yare ayaa laga sameeyay suuqa weyn ee magaalada Buurdhowo halkaasi oo baaritaano lagu sameeyay gawaarida si looga hortago dhibaatooyinka ay maleegayaan maleeshiyada nafalcaariga ee Al-Shabaab ciidamada oo si gaar ah u feejignaa ayaa la arkayay ayagoo baaritaano ku sameynaya gawaarida isugu kala goosha magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada tani Buurdhowo taliyaha amniga Buurdhowo Aadan Maxamed Axmed Aadan Yare ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay waxa uu ku saabsan yahay howlgalkani ay sameeyeen ciidanka amniga ee magaalada Buurdhowo waxaan mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan khaasatan degmada Buurdhowo bulshada qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan aad ugu mahadcelinayaa intaas kadib saaka waxaan sameynay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka degmada Buurdhowo oo lagu xaqiijinayay amniga gudaha degmada oo kamid ah howlgaladii awalba ay hore u fulin jireen oo ku saabsanaa amniga degmada waxaan filayaa magaaladan degmada Buurdhowo waxay ka tirsan tahay Jubbaland khaasatan gobolka Gado waxaan filayaa 5 sano oo ay ku hayaan ciidamada dawladda Soomaaliya gacanta inaysan ka dhicin wax fal amni darro ah waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Buurdhowo oo garab taagan maalin kasta ciidamada ammaanka oo haddii uusan amni jirin dee horumar iyo wax jirahayaba ma jiraan muhiimadda koowaad marka waxaa weeye in amni la helo waxaan rabaa inaan cid kasta oo aan ugu baaqo reer Buurdhowo oo dal iyo dibadba joogto inay degmadooda ammaan tahay ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga ee degmada Buurdhowo uu ka jiro maamul iyo nidaam shacab iyo ciidamo wada shaqeyn buuxda ay ka dhaxayso waxaan ugu baaqi lahaa marka cid kasta oo dal iyo dibadba joogto inay degmadooda iyo cid kasta oo imaan karto ay maalgashan karaan uu yahay amnigeeda amni la isku haleyn kara ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mas'uul yahay qaasatan annaga aan ka mas'uulnahay intaasaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed aan u cadeeyo iyo reer Buurdhowo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo aan fursad u helnay saaka in aan la wadaagno dareenkanaga cid kasta oo danaynaysa amaba qabta inay Buurdhowo amni ka jireen waxaan mar labaad u xaqiijinayaa inuu amniga magaalada yahay 100% cid kasta oo danaynaysa ay imaan karto cid kasta oo ama hay'ad international ama NGO ah oo danaynaysa inay degmadan wax u qabato ee shacabkan ay wax u qabatana doonaysana in gacmo furan ugu soo dhaweynahay amnigooda aan anaga ka mas'uulnahay intaasaan rabay saxaafadda inaan la wadaagno howlgallada howlgalle iska caadi oo ammaanka lagu xaqiijinayo waxaa la baarayaa xaafadaha waxaa la baarayaa gaadiidka waxaan tegaynaa tuulooyinka aad u tiro badan oo hoos imaada degmada intaba mas'uuliyaddeeda ay hoos timaadaa ciidamadan ammaanka waxaan filayaa kama jirto wax amni darro ah qof laguma dhex dilo nimanka nabadiidka iskuma dayi karaan inay gudaheeda yimaadaan iskuma dayi karaan inay 30 kilomitir ay u soo gaaraan amnigeeda 100% weey insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si laba jibaari doono waxaan mar labaad ka codsanayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurdhowo oo qaybaheeda kala duwan sidii ay hore ugu garab taagnaayeen ciidamada ammaanka
inay mar labaadna sii laba jibaaraan ay ka qayb qaataan amniga wax kasta oo fal amni darro u keeni kara degmadatan inay ka qayb qaataan aan hal meel aga soo wada joogsanno intaasna waa fariin aan shacabka u dirayo aad iyo aad baa umahadsantihin si kastaba ha ahaatee magaalada buurdhuube ee gobolka gedo ayaa ka mid ah magaalooyinka guud ahaan dalka ugu amniga badan tan iyo markii laga xoreeyay maleeshiyada argagixisada ee al-shabaab. Cabdullaahi Macruuf, Radio Gobolka Gedo, magaalada Buurdhuubo. guddiga doorashooyinka Jubbaland oo jawaab kama dambeys ah siiyay ergeyga qaramada midoobay Mr. James Swan. guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inaysan wax ka bedelaynin jadwalka doorashada Jubbaland dhawaana ay qabanayaan doorashada madaxtinimada. guddiga ayaa sheegay inay qaadeen talaabo kasta oo loo baahan yahay in la qaado dastuurkana waafaqsan si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. warqadan ayaa jawaab u ah warqadii James Swan uu shalay u diray guddiga doorashada kuna sheegay in waqti lagu daro doorashada madaxtinimada Jubbaland. ciidanka danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanka Camara ee Mudug. warbixintaasi waxa ay noo soo diyaariyay Luqmaan Cabdullaahi Keerow. ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa danab ayaa saakay howlgal qorsheysan ka wada deegaanka Camara ee gobolka Mudug, halkaasi oo lagu qabtay dad la shaqaynayay maleeshiyaadka al-shabaab. ciidamada oo beegsanayay bartilmaameedyo gaar ah ayaa saakay waa berigii galay deegaankaasi, kuwa oo qabtay 3 nin oo la shaqaynayay kooxda al-shabaab. howlgalka oo weli socda ay ciidamadu ku baarayeen xaafado ka tirsan deegaanka Camara oo 85 kiiloomitir waqooyi galbeed ka xigta degmada Xaraar Dheere ee gobolka Mudug. gudoomiyaha deegaanka Camara Sheekh Yuusuf Salaad ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in howlgalka weli uu ka socdo deegaanka laguna soo qabtay shakhsiyaad basaas u ahaa kooxda al-shabaab iyo kuwa kale. qaybta 12aad ee xoogga dalka oo dhawaan lagu sameeyay isbedel xagga hoggaanka ah ayaa qaybo ka mid ah Mudug iyo Galguduud ka wada howlgallo lagula dagaalamayo kooxda al-shabaab. wasiirka wasaaradda amniga oo shaqo joojin ku sameeyay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. warbixintaasi waxa ay noo soo jeedinayaa Axmed Cabdi Hiraab. warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa shaqo joojin loogu sameeyay agaasimihii guud ee wasaaradda amniga gudaha Mudane Yuusuf Cali Maxamed oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda amniga ayaa wasiir Islow waxa uu ku sameeyay shaqo joojin. waxaa xilkaasi si ku meel gaar ah loogu dhiibay Axmed Cabdi Kooshin. warqadda shaqo joojinta ayaa lagu xusay in la baabi'iyay xoghaayihii joogtada ah ee wasaaradda amniga kadib go'aan ka soo baxay golaha wasiirka wasaaradda xukuumadda dowladda Soomaaliya. sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa hay'adaha amniga ka codsaday in si xushmad leh ula shaqeeyaan Axmed Cabdi Kooshin oo ah sihayaha agaasimaha guud ee wasaaraddaas. maamulka koonfur galbeed oo xal u raadinaya masiibadii dhawaan ka dhacday Baydhabo. warbixintaasi waxa ay noo faahfaahinaya Xuseen Cabdirasaaq Sheekh. kulankan maanta ay wada qaateen guddiga xaqiiq raadinta ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay koonfur galbeed ayaa ujeedadiisu ahaa sidii xal waara loogu gaari lahaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo 9kii bishan, taasi ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaarayso ilaa 8 qof. kulankan ayaa intuu socday waxaa la isku dhaafsaday sidii xal waara loogu gaari lahaa beelo walaalo ah oo muddo ku diriirsanaa loona deganaansho iyo wada shaqayn amni si aanu fursad u helin dadka ka soo horjeeda jiritaanka dowladnimada. xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda sidoo kale amaanay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen sida wanaagsan ee u magacaabay guddiga isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan, maamul gobol iyo maamul degmo oo ka shaqaynaya sidii xaqiiqda loogu heli lahaa dhacdadan. waxayna tilmaameen in ay taasi keeni karto isku dhawaansho iyo u horseedida hanaanka dowladeed ee ka soo ifayo deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. warka caalamkana khasaaro ka dhashay qarax ka dhacay xalfad aroos ah. kuwaasi waxay ahaayeen wararkii gudaha, balse wararka caalamka intaan sii guda gelin Luqmaan Cabdullaahi Keerow aan ka codsada qodobada ciyaaraha ugu dakoon. mahadsanid Cabdullaahi oo haddii aynu eegno xubintii ciyaarahana waxaa la wada dheelay shalay ciyaaro ka mid ah horyaalka Premier League, waxaana wada dheelay kooxaha Arsenal iyo Burnley. ciyaartaasi oo ku dhamaatay 2 gool iyo 1 gool oo ay guush ku raacday kooxda Arsenal, waxaana goolasha u kala dhaliyay Lacazette iyo Aubameyang halka Burnley uu goolka u dhaliyay Ashley Barnes. sidoo kale waxaa wada dheelay Southampton
iyo Liverpool waxaana ay ciyaartaasi ku soo dhamaatay 90 daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta hal gool iyo laba gool oo ay guusha ku raacday kooxda Liverpool ciyaartaasi Liverpool waxa goolasha u kala dhaliyay Sadio Mane daqiiqadii 45aad iyo waliba Robert Firmino ayaa daqiiqadii 71aad goolka labaad u dhaliyay sidaasina waxay ku noqotay ciyaarta waxa sidoo kale wada dheelay Brighton iyo West Ham waxayna ciyaartaasi ku dhamaatay barbaro hal iyo hal ah waxa kale dheelay Everton iyo Watford ciyaarta waxayna ku soo dhamaatay hal iyo eber oo ay guusha ku raacday Everton Norwich City iyo waxa wada dheelay Newcastle United ciyaartaasina waxay ku soo dhamaatay 3 gool iyo hal oo ay guusha ku raacday Norwich City waad ogtahay Cabdullaahi Norwich City waxay ka soo baxday 0-B-da ama horyaalka 0-B waa tii markii la furayay Premier League laga badiyay balse waxaad u malaysaa inay shalay argudatay oo ay Newcastle United ay ku dhufatay 3 gool iyo hal sidoo kale Aston Villa iyo waxa wada dheelay Bournemouth ciyaartaasina waxay ku soo idlaatay hal iyo labo oo ay guusha ku raacday Bournemouth ciyaartii aadka loo wada sugay waxay ahayd ciyaartii Man City iyo Tottenham dhaxmartay ciyaartaasi waxa ay soo gashay 1 saac iyo 30 daqiiqo waxa ayna ciyaartii 90 daqiiqo ee loogu talagalay ay ku soo dhamaatay barbaro 2 gool 2 iyo 2 ah oo goolasha Man City waxa uu kala dhaliyay Raheem Sterling iyo Sergio Aguero halka uu Tottenham u dhaliyay Lamela daqiiqadii 23aad iyo waliba Lucas Moura oo u dhaliyay daqiiqadii 56aad hadii aynu eegno sidoo kale ciyaaraha maanta la wada dheeli doona Sheffield United iyo waxa wada dheelaya Crystal Palace Chelsea iyo waxa wada dheeli doona Leicester City ciyaartaasina waxay soo galaysaa 12 iyo bar xubintii ciyaarahana waa inaga inta Cabdullaahi aad buu mahadsan yahay Luqmaan Cabdullaahi Kero oo inoo soo jeedinayay wararka ciyaaraha qarax ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro qarax ayaa waxaa lala beegsaday goob ay ka socotay xaflad aroos waxaana laga cabsi qabaa in khasaaro badan uu jiro dad goobjoogyaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isqarxiyay xilli lagu guda jiray xafladda arooska goobjoogyaal ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay arkeen meydad deegaanka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa u badan dadka madhabta Shiicada ma jiro koox sheegatay mas'uuliyadda qaraxan oo ka dhacay bariga caasimadda Kaabul xiisad ayaa si aad ah u kacsan inkastoo ay jirto in Mareykan iyo Taliban sida la sheegay ay qarka u saaran yihiin heshiis nabadeed qaraxan ayaa ku soo beegmaya iyadoo 10 maalmood ka hor qarax xoogan lala beegsaday afafka hore ee saldhigga booliiska ku yaala magaalada Kaabul waxaana ku dhintay 14 qof dhageystayaal intaasi waxa inoogu eg war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray warkan waxa idin la socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Maxamed Xamuud danka farsamadana waa Maxamed Maxamuud Abdiraxmaan Maxamed Shariif warka waxa soo saaray isla markaana isku soo dabariday Luqmaan Cabdullaahi Kero ciduu warka dhaafayna waxay dib ugu daalacan karaan bartabaraha bulshada aan ku leenahay Radio Gado iyo YouTube-ka intaan warkan war la mid ah aan ku kulmi doono waxa idinkaga tagnaa bahda Radio Gado isku duwan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo